iyadoo dhawaan uu ahaayd markii golaha guurtida Soomaaliland ay u soo gudbiyeen qaar ka mid ah culimaadiinka qaadiriyadu cabasho ka dhana guddi culimo ka kooban oo dhawaan magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siyaayo kaas oo ay ku sheegayaan in guddidaasi lagu magacaabay si sharci darro ah ayaa waxa arintaasii markii ugu horeysay ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan waxaan warbaahinta u sheegay hal gaaro arintoodii golaha hore ma doonta markaas laga talinne maanta aniga afkayga qoriyay geesta kale Saleeban Maxamuud Aadan waxa uu soo dhaweeyay go'aanka ay dawladda Soomaaliland ku taageertay wadamada Saudiga hoggaaminayo ee cunna qabateynta saaray dalka Qatar qaranka markay arrin weyn tahay madaxweynuhu qaran kulay isaga u yidhaahda isagina hadal tii halku maroon bay wada marayna tantuna sidaasay ku jirtaa tantu ma hawl iyo kulli siyaasadeed uu isku dhawdhawi nimanka kan khilaafsan maanta laakiin halkay dantu tahay ayuun bay marayna tantuna sidaasay ku jirtaa ugu dambayntiina gudoomiyaha golaha guurtidu waxa uu baaq ka dhana shuban biyoodka u diray bulsho weynta ku dhaqan Soomaaliland isagoo ugu baaqay in loo wada gurmado dhimashaduna aad bay u yartaa ku dhicitaankuna aad buu dadka soo dhacayaana aad buu u yaraaday meel fiican baynu maraynaa tee insha allah waynu ku guuleysanayn aynu kii digeen bayna oran dowladda wade ya aynu la wadno soo wanaagsan yad khayr qabtay ilaahay ka dhigo ciid wanaagsan waxay Idruus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya telefishinka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa.